dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Fiidla Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka hadda waxa uu yeeshay waji kale iyada oo Shariif Sheekh Axmedna uu shalay hadallo kulul u jeediyay madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkaasi kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Cabdifatax Muumin ayaa warkan haya. Waxaa marba marka kasii dambeeyay sare u sii kacaya khilaafka u dhexeeya Fiidla Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama xisbiyada mucaaradka ee ku bahoobay madasha xisbiyada qaran oo uu hoggaanka u hayo Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka ahayd. Hadal shalay kasoo yeeray ayuu ku sheegay in dalkani ay soo mareen kooxo far badan oo ay qayb ka yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale iyo ciidamo Itoobiyaan ah iyo qolooyin uu ku sheegay Mooryaan, kuwaas oo uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in gebigooda laga saaray magaalada Muqdisho. Hadalkaas ayay Fiidla Soomaaliya ay ku sheegtay mid dharbaaxo weyn ku noqonaysa sharaftii karaamada madaxweynihii hore. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo jawaab ka bixinaya ayaa waxa uu hadalkii shalay gelinkii dambe kasoo yiri madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarkeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xilli Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddo lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku sii jeedeen magaalada Beledweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul waxa uu ugu weeraray madaxda dowladda Soomaaliya isagoona sheegay inay la mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan sidii ay ula dagaalameen ciidamadii Itoobiyaanka iyo weliba Al-Shabaab. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in hadalka Sheekh Shariif uu ahaa mid filan, mid aan laga filan, waxauna uu noqday islamarkaana uusan ahayn hadal uu ku hadlo qof maqaam iyo weliba karaamo laga filan karo oo dalkan astaan qaran u soo noqday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee kasoo yeeray mudane Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa hadal filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magiciisa iyo sharafkiisa, kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka, iyo cid kasta oo doonaysa horusocodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli khilaaf aad u xoogan ayay hawada isu waa khilaaf aad u xoogan uu ka dhexeeyo madaxda ugu sareysa dalka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay ku bahoobeen kaa uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Mudoobe ayaa xalay kulan Kismaayo kula qaatay labadiisa ku xigeenaya qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Culayska siyaasadeed ee hadda haysta Axmed Mudoobe iyo sidoo kale labadiisa ku xigeenaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada waxa uu noqday mid sii kordhay iyada oo horaantii asbuuceen soo dhaafnay magaalada Kismaayo ay tageen xubno ka socda beesha caalamka, kuwaas uu Axmed Mudoobe hor dhigay saddex qodob oo kala ahaa in uu dowladda Soomaaliya la sameeyo xiriir, tabashooyinka madaxda Soomaaliyana uu qanciyo, in doorasho xor iyo xalaala laga qabto deegaanada Jubbaland, iyo qodobka u dambeeya oo ahaa in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan xubnaha mucaaradka ku ah Axmed Mudoobe islamarkaana aan la beegsan karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Mudoobe dadka ag dhow ayaa idaacadda Simba waxay u sheegeen in Axmed Mudoobe aada ugu adkaatay qodob ka mid a qodobadii aan soo xusay, kaasoo ahaa in mar kale la qabto doorasho ka dhacda deegaanada Jubbaland maadaama Axmed Mudoobe fursaddii uu doonayey uu mar helay hadduu uu taabeel dareeyana ay adag tahay inuu mar kale ku soo laabto kursiga Jubbaland. Muddo ka badan 7 sano ayuu Jubbaland maamulayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudoobe
doorasho ka dhacday magaalada Kismaayana waxaa gabi ahaanba maamulkiisa ku soo laabtay isagoo ah madaxweynaha Jubbaland labadiisa ku xigeen golihii wasiirada waxaana dawladda Soomaaliya ay gaashaanka ku dhufatay doorashadaasi iyadoo sheegtay inaysan ahayn mid xor iyo xalaal u dhacday dawladda Soomaaliyana aysan aqoonsan doonin laba asbuuc kadib wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibadda dawladda Soomaaliya ayaa soo saartay iyaduna qoraal ay ku sheegayso in la qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana ay ka qayb gali doonaan dhinacyada ku xifaaltamay maamulka Jubbaland Axmed Madobe oo la sheegay in qodobadaas uu doonayo inuu jawaab ka bixiyo ayaa xalay madaxtooyada Jubbaland waxa uu kulan kula qaatay Maxamuud Sayid Aadan ku-xigeenkiisa koowaad ee Jubbaland iyo Luga Dheere oo ah ku-xigeenkiisa labaad waxaana la isla gorfeeyay sida ugu fiican uguna habboon oo beesha caalamka looga jawaab celin karo su-aalaha ay hor dhigaan Axmed Madobe iyo in la qaban karo doorasho xor iyo xalaal ah si dawladda Soomaaliya madaxdooda loo qanciyo xildhibaanka ka ag dhow Jubbaland isla markaana nawaaxiga magaalada Kismaayo ku sugan ayaa idaacadda Simba wuxuu u sheegay inay aad u adag tahay in la saadaaliyo waxa ka soo bixi kara kulamadii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo gaar ahaan madaxtooyada Jubbaland balse xildhibaanku waxa uu ii caddeeyay inay jirto kulan xalay saq dhexe lagu soo kala kacay kaasoo loogeen in laysku afgartay iyo in laysku diiday mid toona Axmed Madobe iyo labadiisa ku xigeen daacad ayay isku yihiin ana tan keentay in ay gacmaha iswada qabsadaan dharbaaxooyinka ka imaanaya filo Soomaaliyana sidooda loogu celiyo isku soo wada xoori lama oga xaaladdu meesha ku dambeyn doonto iyo in Axmed Madobe uu yeeli doono in doorasho mar kale la qabto ciidamada ammaanka Soomaaliland ayaa maanta wasaaka waxay gacanta ku dhigeen maandooriyahii qamrigii ugu badnaa iyo weliba raggii ka ganacsanayay booliska magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee maamulka Soomaaliland ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen duleedka magaalada Burco howlgalkan oo ahaa mid lagu beegsanayay maandooriyaha qamriga ayaa ciidamada booliisku waxa ay markaasii ku daba jireen laba gaari oo saarif ah kuwaasoo la sheegay inay kasoo tallaabeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida isla markaana ay wadeen dhalooyin ka badan 540 qamriga maandooriyaha kuwooda ugu dambeeyay oo laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ayaa la sheegay in gawaarida mid ka mid a ay gacanta ku dhigeen halka kii kalena ay kasoo qabteen magaalo dhacda dhinaca bari ee magaalada Burco gaar ahaana xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland taliyaha ciidamada booliska maamulka Soomaaliland ee magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay tafaasiil dheeraad ah ka bixiyeen howlgalkan siduu u dhacay iyo sababta keentay in ay gacanta ku soo dhigaan maandooriyahan qamriga habeen iyo maalin booryanayay wuxuu la soo galay magaalada dacalkeeda markuu isii galbaa lagu baxay hareeraha laga dhigay waa laga waabiyey wuu noqday dhulku ka yimiba haddana dib ugu noqday sidii loo eryanayay bay intii kale ku burburtay laakiin alxamdulillaah waa lagu guuleystay ilaahay baa mahadaa iska leh waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo eedaysanayaashii iyo qamrigii iyo gaaligiiba waa gobolka ugu qabashada badan leh qamriga dagaalkiisana wacad baan ku maray buliis ahaan iyo gobol ahaan haddaad sanad baxsato maalin baa lagu helaya waa waajib inaynu la dagaalano ciidanka booliskana waxaan leeyahay ballantu waa halkeenii waa ballantu waa halkeenii waynu sii laba jibaarina insha allahu tabaraka hawshan soo qabtay kasoo shaqeeyey hadday maxkamad tahay hadday booliis tahay hadday xereeraalin tahay intaba wax weeyaan hawshaas waajib saaraa weeyaan waanan maaragtay uga mahad celinayna horaantii asbuuceena soo dhaafnay ayay sidan oo kale ciidamada nabadgelyada maamulka Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay gacanta ku soo dhigeen 14 rag ah iyo sidoo kale qof dumar ah kuwaas oo la sheegay in maandooriyaha qamriga ay kasoo gelinayeen dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida jabhada ONLF maanta dawladda deegaanka Soomaalida waxay ku dooranayaan hoggaamiye cusub qabanqaabada hoggaamiyaha cusub ee jabhada ONLF ayaa hadda waxay ka socotaa magaalada Diridhabe ee dawladda deegaanka Soomaalida waxaana la filayaa in xilkan ay u baratamaan ku dhowaad 3 musharax
هجاميها هدا تلدا هاي اوان الف ايالا فيليا انو مركلة اترطمو حلك هجاميها عصوب دول وهجاميها عصوب جبهد اوان الف تانيا مركي دولة دقانكا الصومالي دا يجبهد اوان الف اي هشيسي ودا قلين ميشانا لغساري هجامي كليغ تاليسكا هاي دولة دقانكا عبد محمود عمر او هدا كحيران عاصمة دالك اثوبيا دي سببا مصطفى عقجر iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa in ay ka soo qayb galaan doorashadan oo la filayo in maanta ay ka dhacdo magaalada Diridhabo ee dawladda deegaanka Soomaalida dhawaan ayay ahayd markii ay sameysteen xisbi cusub oo loogu magacdaray xisbiga nabadda iyo horumarka dawladda deegaanka Soomaalida kaas oo ay sheegeen in uu noqon doono qofkii ugu horeeyay ama ay doortaan madaxda maamulkaasi dawlad deegaanka hoggaamiye cusub oo markaasi la tartami doona Mustafa Aqjar doorashada soo aadan oo la filayo in ay ka dhacdo dawlad deegaanka isbeddel weyn waxa uu ka hana qaaday dawlad deegaanka waxa la soo xirgeliyay jabhadi oo aan la fiyo hoggaamiyoshaada tan waxay noqonaysaa hoggaan cusub iyo baal qurux badan oo u furmay dawlad deegaanka iyo jabhadda oo aan la fiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen maanta waxa uu ku wajahan yahay degmada Waajid ee gobolka Bakool sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdi Fatax Muumin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filaya in maanta oo Isniina uu markii uu horeeyso u tago degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bay waa gobolka Bakool tan iyo markii la doortay isagoona haatan ku sugan magaalada Beedhabe ee xarunta gobolka Bay waxa shalay galinkii dambe tagay degmada Waajid wafdi wasiiro iyo xilwaano soo jiro kuwa oo hordhac u noqonaya safarkiisa iyadoona qaban qaabo lagu soo dhaweynayo Laftagareen ay ka socoto degmada Waajid ee gobolka Bakool madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa Waajid u tagi doono sidii uu kuurgali lahaa xaaladda dadka ku nool degmadaasi waliba baahiyaha kala duwan oo ay qabaan maadaama degmadaasi muddo dhowr iyo toban sano ay u go'doonsan tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah bulshada degmada Waajid oo aan la xiriirna ayaa waxay noo sheegeen inay aad ugu soo dhaweyn doonaan wafdiga madaxweynaha isla markaana ay in muddaha ay sugayeen inuu booqasho uu ku yimaado gudaha degmadaasi. Ammaanka degmada Waajid ayaa aad loo adkeeyey waxaana lagu arkayaa ciidamo aad u farbadan kuwaasi oo u kala ah kuwa booliiska gaarka Koonfur Galbeed kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo xoogga dalka ka socda iyo waliba kuwa AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo halkaasi ku sugan garoonka iyo waliba u diyaar garowga ayay garoonka diyaaradaha ayayna ka socotaa soo dhaweynta ballaaran ee loo sameynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay degmooyinka muddada dhowrka sana ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana dhowr mar uu horey u sheegay madaxweynaha maamulkaasi waliba madaxdii ka horeysayba oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan in ay go'doonka ay ka qaadi doonaan hayeeshee hadalkooda uu noqday qowdii maqshiye waxbaha u qaban oo bulshada halka ku nool ay yihiin kuwa dhibaatooyin kala duwan ku qaba isku xirka degmooyinka Waajid iyo waliba degmada Beedhabo waa tahay Cabdi Fatax xilka casaad buu mahadsan yahay wali waxaad maqlaysaan dhagaystayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Simba markana aqbaraadka dibadda madaxweynihii dalka Bolivia waa uu iscasilay kadib rabshado iyo sidoo kale banaanbax maalmahanba ka socday gudahaan dalka Bolivia ayaa madaxweynihii wadankaasi waxa uu ku dhawaaqay inuu ka degay xilka wadankaasi markii hore waxa uu la kulmay madaxweynuhu dibadba ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka dalkaasi dhaca qaaradda Ameerika ee Bolivia balse markan xaaladu waa isbedeshay oo ciidamada booliska ayaa dibad baxa ku soo biiray taasina waa tan keentay in madaxweynuhu uu jagada ka dego dhaqaale xumo iyo sidoo kale musuqmaasuq ayaa waxay hareeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha kan madaxweynaha kan wasiirka gaashaan dhigaya sidoo kale kan gudoonka baarlamaanka ana tan keentay in dibad baxyaasha ay codsadaan in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah musuqmaasuqna laga dheeraado shacabka wadankaasi oo kumanaan kun gaaraya ayaa waxay isku soo baxeen caasimada dalka Bolivia waxayna ku dhawaaqayeen hal ku dhigyo ay ku diidan yihiin doonimeyna musuqmaasuq iyo waxyaabo la cayna dowladda dalkaas waxay sheegtay in dibadbixyaashii ama dibadbixii u dambeeyay ee ka dhacay wadankaasi ay ku dhinteen 35 ruux tara intaa ka badan ay ku dhaawacmeen